kulanti wacan saaxibayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalada dalka qodobada warkeennahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogtii ugu dambaysay diyaaraday saarnaayeen ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka gaas iyo cumar cabdirashiid oo burburtay garoonkaadan cadana kusoo dhacday maxaa ka jira wararka sheegaya inuu ahaa shirqool dil ah oo loo dhigay labada mas-uul dowladda federaalka oo war culus kasoo saartay burburka diyaaradda iyo khasaaraha ilaa iyo hadda la shaaciye ee ka dhashay diyaaradda soo dhacday ayaan warkan ku falanqeyn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen hoo dhamaystiran aynu ka horeyne xogtii ugu dambeysay diyaarad ay saarnayeen ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka gaasi cumar cabdirashiid ayaa ku buburtay garoonka adan cadde xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan burburka diyaaraddaasi mar qur ah waxaa muqdisho isqabsaday ee sawaxan iyo sidoo kale buuq ka dhashay diyaarad kusoo dhacday gudaha garoonka aadan cadde kadib markii la sheegay in diyaaradda ay ka baxday dhabbihii loogu talagalay isla markaana taasi ay sababtay in diyaaradda ay burburto siyaabo kala duwan ayaa loga hadlay buurka culus ee ka dhashay diyaaraddaasi iyo khasaaraha culus ee soo gaaray rakaabkii diyaaradda saarnaa oo hadda warar kala duwan ay kasoo baxayaan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo goordhow ka dhacay garoonka aadancadde ee muqdisho sidaa ay inoo xaqiijiyeen iloledi lu kalsoon yahay diyaaradan wasiir rakaab ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhacday agagaarka dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka aadan cadde kadib markii ay soo dhacday diyaaradda lagu magacaabo halla airline oo ay leedahay shika duulimaadyada ee haala waxaa diyaaradan saarnaa ku dhowaad ilaa soddon qofood oo rakaab ah waxayna ka timid magaalada garoowe sida laga soo xigtay goobjoogayaal ku sugan garoonka diyaaradaha muqdisho sida wararka kale ay sheegayaan shilkan diyaaradeed waxa u geestay khasaaro isugu jira dhaawac ibabur soo gaaray gebi ahaan diyaaradda dhinaca kale waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in rakaabka diyaarada saarnaa ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka cumar cabdirashiida cali sharmaarke iyo cabdule cali gaas oo marna soo noqday madaxweynaha puntland labadan nin ayaa kasoo kici timay magaalada garowe ee caasimadda puntland muqdishona waxay u yimaadeen si ay uga qeybgalaan shirka mucaaradka yo xasheekh maxamuud oo maalinta beritan ka furmaya madaxtooyada soomaaliya warar kala duwan ayaana hadda ka soo baxaya xogta labadaasi shaqsi xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in diyaaraddu ku burtay goroonkaadan cadde ay lugaha u bixi waayeen midaasna sabab u ahayd inay soo dhacdo diyaaradda sida xobtu ay sheegayaan cabdiile cali gaas iyo cumar cabdirashiid ayaa la soo sheegayaa in dhaawacyo ay yihiin ilaa iyo hadda se lama oga in ay dhinteen iyo inay nool yihiin kama naysan hadlin e howlwaodeennada garoonka iyo dowladdaba khasaaraha ka dhashay burburka diyaaraddaas iyo mas-uuliintai la socotay waxaa soo gaaray dhaawacyada ayaa hadda laga sodaabulayaa diyaaradda dhacday dhibaatada ugu weynee hestaadan cadde eiraport waa inuusan lahayn waxa gurmad deg deg ah ra-iisul wasaarihii hore cumar cabdirashiid cali sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee puntran cabduligaas ayaa ka mid ah dadka saaran diyaaradda dhacday xaalkoodu waxa uu ku sugan yahay lama oga sida dadka aynoo xaqiijiyeen diyaaradan noo ka timid garowe ayaa dadka saarnaa ay aad u badnaayeen marka la fiiriyo soddon qofood ma ahan dad yar waxay tani kuu muujinaysaa in e diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka intooda badan ay yihiin kuwo aan tayo fiican lahayn xilli kastana buri kara lama oga sababta keentay diyaaradan dhicitaankeeda balse waxaa la sheegayaa in dhabbihii ay ku ordeysay ay xawaare ku dhaaftay taas keentay burburka wararka qaarkoodna waxay leeyihiin diyaaradda lugaha ayaa u bixi waayey taasina waxay qasabtay inay soo dhacdo ilaa iy haddase madaxda garoonka iyo dawladdaba si cad uguma hadlin qasaraha rasmiga ee ka dhashay e diyaaraddaasi dhankiisa ee ma kala fiiriyo ee xildhibaan hore ooo xildhibaan ka tisan baarlamaanka soomaaliya oo ka hadlay khasaaraha diyaaradda ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddaas aysan saarnayn sida hadalaka uuu dhigay madaxdii euu um, sheegay sidoo kale wararka intaasi ku daraya in shirkan diyaaradeed ay hadda ka dhashay hasaare culus u baaritaan ku bilaabeen madaxda garoonka iyo sidoo kale hay-adaha ku shaqo leh dhinaca kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda soomaaliya fardooso cismaan cigaal oo la hadasha telefishinka qaranka ayaa kawarbixiisa shilkan waxayna sheegtay inuu ku dhaawacmay hal qof oo keliya sidoo kale waxaay beenisay in diyaaradda soo dhacday ay la socdeen ra-isul wasaarayaashii hore ee dalka cumar cabdirashiid cali sharmaarke iyo cabdiaxman cali gaas kadib markii baraha bulshada u baahiyey inay saarnaayeen diyaaraddaasi ra-isul wasaarayaashii hore ee la sheegay in ay saarnaayeen ma ahan diyaaradii ay la socdeen diyaarad kale oo anaa soo caga dhigan ayay saaran yihiin waana faly ka leh oo halla airelineah ayay tiri wasiir fardowse cismaan oo arrintaasi ka hadashay wararkii ugu dambeeyay ayaa haatan sheegaya inuu socdo gurmada loo fidinayo rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradda waxaana akadgalay duulimaantka goroonka adancadde ee muqdisho oo markii hore saxmaddiisu aad ay u badnayd maadaama baxadda goroonka ay yartahay isla markaana diyaaradaha ku jira halkaasi ay aada u tiro badan yihiin waxaana in muddo ah la qorsheenayay in la ballaariyo dhismaha garoonka adan cadde ee magaalada muqdisho haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inuu ahaa shirqool dil ahoo loo dhigay labada mas-uul ee puntland kasoo jeeda ee dowladda federaalka soomaaliya mucaaradka ku ah siyaabo kala duwan ayaa baraha bulshada loogu falanqeynayaa diyaarada soo dhacday iyo qorshaha laga lahaa waxaana puntland iyo siyaasiyiinteeda ay yaarati ka wada qaateen inay ahayd shirqool siyaasadeed oo lala damacsanaa in lagu qaariijiyo cumar cabdirashiid iyo cabdule cali gaas maamulka puntland madax ka tirsan ayaa barahooda bulshada ku baahiyey in diyaaradaas soo dhacday ee wax ku noqdeen madaxda si ay ahayd qorshe la doonaya in lagu qaarijiyo waxayna ku eedeeyeen dowladda federaalka in diyaaradda aysan iska soo dhicin balse lasoo riday sida hadalaka ay u dhigeen puntland ayaa durbe u muuqata inay siyaasadeysay shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka adanacadde maadaama la aaminsan yahay in puntland iyo dowlada dhexeku wanaagsanayn <ion> sidoo <upPS> kale cumar cabdirashiid iyo cabdiweli gaas iyaguna aysan ku wanaagsanayn dowladda mucaaradna ay ku yihiin qorashaha labadan mas-uul ee imaanshihooda caasimada ayaa la xiriira shir ka dhacaya billa soomaaliya oo ay ka qeybgalayaan taasina ay keentay in si degdeg ah ay ku yimaadaan gudaha magaalada muqdisho mas-uuliyiinta puntland ayaa ilaayo hadda ee ka hadlaya arrintan <gaan> waxayna sheegeen inaysan ahayn wax suuragal ah in diyaaradda iska soo dhacdo balse ee la soo riday sida hadalka ay u dhigaan warar kala duwan ayaana kasoo baxaya waxayna u muuqataa in markan tuhuno kala duwan ay ka dhasheen diyaaraddaas iyo sidoo kale shilka ay gashay oo loo sooabeynayo inaysan ahayn shil iska dhacay balse uu yahay qorsho laga shaqeeyey oo la rabay in lagu qaarijiyo cabdiweli cali gaas iyo sidoo kale cumar cabdirashiid cali sharmaarke wixii warara kusoo kordha xaalada diyaaradda iyo qhasaaraha ka dhashayba wararkana dambe ayaan ku baahin doonaa dhinaca kale marka la firiyo dowladda federaalka ayaa warcodkasu saartay burburka diyaaradda iyo khasaaraha ilaa yo hadda la shaaciyay ee ka dhashay diyaaraddaas soo dhacday sida aan hore u sheegnayba wasiirka gaadiidkaiyo duulisa hawada fardowsa ayaa ka hadashay arrintaas iyado oo shaacisay in kasaaraha diyaaradda ee nafeed uu yaryahay dhaawac marka laga reebo dhimashadu aysan jirin sida hadalka ay u dhigtay waxay kaloo xaqiijisay in gebi ahaan ay burburtay diyaaraddii halla airline ee shilka ku gashay garoonka adan cadde ee magaalada muqdisho saaxibayaal daawadayaal waanagaynta wararkii uu dambeeyey xaaladda caasimadda tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaasii nabadgelyo